halkan garabkayga waxaa taagan hooyo ubax Daawud oo markaasi ay inana ay dhashay ay ka tahriibtay. Hooyadan aan kula kulanay magaalada Hargeysa ayay waxay nooga warantay dareenkeeda iyo waliba waqtigii ayna taasi ka tahriibtay, iyadoo sidoo kalena bulshada caalamka ee muslimiinta markaasi ka codsatay in la soo caawiyo. Bishii toddobaad ayay iga tagtay inantii, sideedaad dabayaaqadeedba ayuu ila soo hadlay. Marka wuxuu igu yiri 12,500 ayaa la doonayaa soo dir. Inantu way la soo hadlashay bishii sagaalaad, jiur dil baa lagu hayaa, caafimaadkayga ma wanaagsana bay tiri. Hooyo waxaan ku yiri ii soo dira, anigana wax allaaliya waxaan hayaaba idhaatee ma jirto. Islaamka Ilaahay waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan, inay soo caawiyaan baan Islaamka Ilaahay ka baryaa. Wax allaaliya waxaan u hayaa inantaasi haba yaraatee ma jirto. Moodahaba malamahayo walleeyo billeeyo talleeba iga tahay. Islaamka Ilaahay waxaan ka codsanayaa, walaalaha Islaamkay soo caawiya, walaalaha Islaamkay soo caawiya. Waa ina yar, waa caar, habeenii maan jir dil baa lagu hayaa. Dhawaaqeedu halkaa iga maqalsiiya, idii tus baan ku yiri inantayda. Ku tusi maayo buu igu yiri, haddii aad 12,500 aad soo dhammayn waad soo diri weydid, waan uga dhammaynayaa. Hooyaan ahay kelmadda markuu yidhaahdo qalbada ay jabayso. Sida inoo sheegtay wax Daawud, 12,000 iyo sidoo kale $500 ayuu markaasi ka dalbaday magafaha haysta inanteeda. Bulshada caalamkana sidaa inoo sheegtay waxay ka codsanaysaa iyo muslimiintaba in markaasi lasoo caawiyo. Muddooyinkii dambeeyey waxaa soo badanaya dadka markaasi caruurtoodu ay tahriibayso ama hooyooyinka, sidan oo kale ay dhibaatada inta leeg u soo gaadhayso. Lambaraanta shaashada aad ku qori doono ayaad ugu soo hagaajin doontaan wixii karaankiina. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.